wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin ayaa maanta waxa uu hortagay guddida joogtada ee golaha guurtada ee Soomaaliland. Kulankaasi ayaa wasiirka lagaga xuguraysanayay xaaladda sixir-barar ee ku habsatay deegaanada Soomaaliland. Kulankan ayaa mid ay isku kaleeyeen wasiir Saajin iyo golaha guurtidu. Haddaba markii uu soo ilaaday, waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada Xildhibaan Dayb Xasan iyo wasiir Saajin. Wasiirka ayaana waxa uu ka gaabsaday su'aalo saxaafaddu ay rabtay inay wax ka weydiiso xaaladda daran ee sixir bararka. Halkan maanta waxaanu ugu yeernay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland, haddaanu nahay guddida joogtada golaha guurtida, si aan uga warsino howlihii qaranka si wanaagsan oo hufan, dhinac walba taabanaysa ayaanu weydiinay su'aalo fara badan. Waxaanu weydiinay iyo wixii uu noo sheegay wasiirkuba, maadaama anagu imika golihii matalo oo howlihii qaranka aanu iska waraysanayno, waxaan u gudmi doonaa golaweynaha iyagii wixii aanu isla garanay ama aanu ka fahnay iyo su-aalihii aanu weydiinayba. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Guddida joogtada ee golaha guurtida oo rag rugo cadaaya, waxaana la weydiiyeen waxyaabaha ay dareemayeen ee waddanka ka jira. Anaguna waan uga jawaabnay wixii aan warbixinaynay, si fiicanna waan isku fahamnay. Laisfahamkana waxaa keenaya mararka qaarkood adigoo wixii bixiyay jawaab fiican bixiyey, iyo haddana mararka meelaha qaarkood ay cuntabi weydaa, laakiinse rag ruga cadaaya oo waddanka la socda oo wadciga og baan meesha ku kulannay. Aad iyo aad baan isku fahamnay. Su-aalo ma ogtahay, meel kasta taabanaya wayna weydiiyeen. Anaguna waxaan is leenahay waxba kamaa tegina, waad uga jawaabteen. Shacabka ayaa muddooyinka dambe baraha bulshada ka waday olole ka dhana wasiirka oo ay ugu baaqayeen inuu iscasilo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.